garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $19,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha heer qaran, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horrintii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye cabdi naajax siyaad oo cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi axmed cabdidheere, waxaana ka warbixiyeen deeqdani lacagta ay soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha. Anagoo ah garabkii dhalinyarada xisbiga kulmiye ee heer qaran, shirweynihii bisha 18-keedan ugu qabsoomay Hargeysa Hotel Mansor, annagoo maanka ku hayna xaaladda adag ee dalka ka taagan iyo abaaraha dadkeenni haysta dad iyo xoolaba, waxaa damiirku na siin waayey inaanu dee annagoo shirna iska qabsanayna inaanu xaaladda iloono maynu iloobin. Annagoo ku xisaabtamayna xaaladda awgeed, waxaanu kaga baaqnay inaanu lacag $10,000 bixin doono howlaha gacan ka geysan doono gurmadka abaaraha. waanu guddidiina ku wareejin doonaanu ka ballan qaaday shirweynaha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay wuu noo fudeeyey, waa nagu guuleeyey wixii aanu ballan qaadnay. goobtan idinku wareejin doona haddii ilaahay idhaahdo $19,900 ayay igu wareejiyeen. aniguna waxaan ku wareejin doonaa haddaad tihiin guddidii qaran heer qaran ee gurmadka abaaraha, lacagtii baan idinku wareejinayaa. dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey mas-uuliyiinta guddiga abaaraha heer qaran ugu horeeyo sheekh cabdiraxmaan iyo sheekh xasan cabdisalaan, waxaana yidhaahdeen aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, uguna faraxsanahay imaatinkiina iyo gargaarka weyn ee halkan maanta aad ka dhiibateen. dareenka islaamnimada iyo wadaninimada leh ee ummaddeenna markaa dhibaataysan aad soo damqateen ee isu xil saarteen, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. jazaakum allahu khayr. ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda allah idin siiyo, halay ka hoos saarteen ilahay wax khayr qabadan ay idinku bedelo. waxaan u mahadnaqaynaa sida walaalka sheekh cabdiraxmaan sheegay, guddoomiyaha labaad ee xisbiga iyo dhalinyarta hogaaminayo guddoomiyahooda iyo inta kaleba, anagoo uga mahadnaqaynaa dadaalkaas iyo xilkasnimadaasi runtii ay ku keeneen qaranka in horyaalla inoo muuqda. waa wax runtii lagu farxo, lamana yaraysan karo. oo runtii qadarka maanta qaranka dhalinyartaasi ay keeneen waa qadar runtii muuqanaya. ilaahay ka abaaliyo halkay kasoo saareen, ilaahay subxana wa taala tuka badan oo ka barka badan leh. Allah u geliyo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.